سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينا بعلمي باسو سيادة وسامية كونكي سفركي قدن بينا سهل سوفتوير أياني دين سلاي بوشي هموغان مرون مانكا مكوهي سي سمي سمري أما وبسيدة الدنيا دو أي حقاها كهلال موبا هنتاي يريد عشرة موقال تيسر لي كفايدي سيغ عشرة بي دي افا أو تكنولي تشادو كودي هنتاي سهل سوفتوير هوستين أرفانتايسبان سوفتوير ديفولومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتا وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبرشادة عشرة دا كمبيوتر كا نوعي دي سكلا دوين هرقلين برنامجها شركته كوشا قيان إلو يقانو داتا بيس بروغرام سهل سوفتوير وقالي تعليم تيسر له يعشر مهم كوا هموغانين سهل سوفتوير هوستين أرفانتايسمن and following software database and web. وحفا فاهلين تادير كلا حرير تليفونا دا يعوانكا كاقا موغدا شاشة دهور تادا هموغانين سهل سوفتوير السلام عليكم ومع محمد شامعي شركة دي سال سوفتوير عشرة ذا كمبيوتر ساينس كي ديارين جرتي عشرة ذا كلا يكو سابس ان بيزنس كي يكو والله متكابا محمد الله بدونا برامج لي هذا اكسيس او مايكروسوفت اوفيس اكسيس 2013 طبعا مايكروسوفت وشركة سميسي برامج اوفيس كلا سكولا دا فرحة بدن له اكسيس كو كمبيدي هاي اكسيس كو برامج كي سدحات فير شكن كسو شرحي ويرك يا هروس شرحي اكسل نو سو شرحي انت انا اكسيس كان هدبا بالله وحن كولا تلن لها ان برنامجيده ka horeeyay office ka inaad soo baratid sida excel key kan ka horeeyay ee word key kan ka soo horeeyay iyo barnaamijka kale windows 8 ka ah ee operating system-yada kamida inaad saddex barnaamij oo basic ah inaad soo baratid si uu kan kugu fududaado way barnaamij access ka barnaamij la oran karo oo ka adag yahay barnaamijyada hore oo dhan ee wax fara badan oo kamida access kana waxaan uga tagayna barnaamijyada ka horeeyay ayaan ku soo sharaxay oo kaga tagi doona hadii aad uga tagi doona marka waxa laga yeyn ku wadkaada hadaan ku hor soo fahmin dhamaantoodna waxa diyaar ku yihiin website ka shirkadu ay leedahay ee ah www.sahalsoftware.com waxa kale laga baahan yahay computer-kaaga inuu ku duuban yahay barnaamijka office-ka kugu duuban yahay waliba version-ka 2013 kugu duuban yahay si aad marka 10ka iyo computer-kaaga marka uu shaqeeyo oo barnaamijku la soo baxdin 10-dan aan dhigi doonaa hadii aad leedahay barnaamijkan waxay noqon doonaan lesson 1 ilaa iyo lesson 12-aad ay noqon doonaan hadii aad leedmo waxaan ku sameyn doonaa database yar oo dhameystiran aan ku sameyn doonaa marka isku day inaad 10 kasta iga daba sameysid oo aad tijaabisid haddii aad faham weydina fadlan mar walba diyaar baan ku nahay oo nala soo xidhi karaysaa wixii ku adkaadeen oo aad soo weydin karaysaa barnaamijkan marka access-ku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada lagu sameeyo xogta ama database-yada lagu sameeyo ka mid yahay sida SQL-ka Oracle-ka kuwaas oo kale MySQL-ka kuwaas umbu la mid yahay laakiin waa barnaamij aad u fudud marka loo eego kuwaas oo kan office ayaa ka mid yahay oo aad buuna u fudud yahay marka waa la barbar dhigo marka hadii aad rajo ka qabtid inaad programmer noqotid oo barnaamijyada sameysidna waxaan kula talinayaa barnaamijkan access ka inaad si fiican horta aad u baratid dabadeedna faham fiican ayaa ku baxaya marka kadib kuwa kale raadso wayahay hadii aan gudagalo 10ka koobaad ee hordhaca ah ee Microsoft Office Access 2013 ayuu ku saabsan 10kani this lesson is 10ada marka soo socda kan uu kamid yahay will show you waxaan kugu bari doonaa how to build sida loo dhiso database ka loo dhiso from scratch iyo marka sagxadda ama salka laga bilaabi doono aasaaska oo laga bilaabi doono from scratch database ka si loo sameeyo concept fiican ayaan ka siin doonaa waxyaabaha aan ku bari doonaa waxa kamid ah plan sida marka database ka lafsiis loo qorsheeyo oo wixii hadan la plan garay oo la qorsheyn lama sameyn karayo sidoo kale sida loo sameeyo table-ada iyo fields-ka data la gelin doono data meesha la gelinayo waa table kaas sida loo sameeyo ayaad baran doontaa iyo field-yada ama kolomyada xogta la gelin doono waxa kale baran doontaa sida loo sameeyo forms-ka form-ku waa meesha xogta laga gelin lahaa weeyaan forms-ku sidoo kale waxa baran doontaa design si wax loo design gareeyo loo naqshadeeyo waxaad kala baran doontaa query oo ah search nooc kamid qaabka data-da aad xog u raadsan lahayd waxaad kala baran doontaa hadii aad leedmo sida markaad table-ada sameysay form-ka sameysay query-ka sameysay aad report fiican oo la fahmi karayo aad u soo saaran lahayd marka intan 10 kale baad gudagelin fadlan waxaan kula talinayaa computer-kaaga inuu office kugu duwan yahay inaad hubisid sidoo kale inaad 10-adii excel-ka ka horeeyay aad soo baratid assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh